وقتي بلارن وهو قامين ايو حوقي ايها امني جي حسبي قام عارد كاي وداني ابراهيم دعالة بوس ايو حبنا كتر سان قولها دحي حسبي قام عارد كاي وداني ايا سيوان لوغو سودا ويديقا ندا ودا مقو قرلوغ يعودا لي مناسيات بلارن وكدا عدي ديقان كا قرلوغ دايا واحا لوغو سودا ويي تاقريال كاسو قوستي حسبي قام حافت كاي كل ميي ايا واحا وغرينتي هالكا سكا اللي حبني كاسو قوستي حسبي قام حافت كاي كل ميي حسبي كل ميي ee aan halka ku joogay xisbiga kulmiye markaan arkay inuu lahayn horso oo noqday dib u socod iyo qabyaalad ka bixi waay ee aduuga sheegaya inaan ka soo digir rugtay xisbiga kulmiye una soo digir rugtay xisbiga wadani dalkeenu ma aha dal meel u xiran xisbi khaliya u xiran wuxu doonay waa isbedel doon maanta isbedelkii isbedel doonkii aynu ahayn waxaynu si dhab ah uga helnaa xisbiga wadani kulmiye oo maxdhnaad kalma degmadu waa xurriyad labada xisbi qaranba way joogan haddii la idinku yiri degmadu waxay u xidhan tahay kulmiye kulmiye oo maxdhnaad wadani baa waa joogaa ku bishaaraysta oo ku soo dhawaada wadani baa jooga mug iyo miisaan iyo dhalinyaro inteeduba waanu joognaa xisbiga kulmiye uma xidhna ee ku soo dhawaada tafadal yaa wadani yaa wadani yaa wadani aynu siinaynaa waxaanaynu u taaganahay ay iskugu nimina waxa weeye wadani weeyaan waxaan u malaynayaa bulsho weynta halkaa fadhida waxaan wadani ahayn ma laha baan u malaynayaa waxa weeye shacabkayga sharafta la aniguna waan ku kalsoonahay xisbigana waan soo dhaweyn waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Oodanle wuu dhammaaday haddaan maqli jirtaan kulmiye waqtigiisi wuu qaatay hadduu shar lahaa hadduu khayr lahaaba wuu ku daayay kulmiye dadkuna wuxuu yidhaha wixii cusub caalamkaa jecel wayn la eegaynaa maanta wadani hasha wayn ka foolinaynaa geel had marba ta dhalaysaa ugu qurux badan xisbigii kulmiye ee aanu soo saaray aanu fateeda ku soo saaray wuuna dayacay xisbigaas xisbigaasi si weyn weyn buu noo dayacay haddaanu magaalada nahay idinba waa aragtaan xisbiga wadaniya uu idinba waa artay ummadda reer soomaalida waad aragtaan magaalada yadi coodanle way dayacan tahay mch ma lihin xanaanadii xoolaha ma lihin xanaanadii dadka ma lihin amnigii ma hayno wax allaaliya dowladda iskulmiye hogaamiday waxaan ku haynaa ma jirto dhammaanteed geesta kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo ugu horreeya xogeeyaha amniga xisbiga mucaaradka ee wadani ibraahim ducaale boos ayaa si weyn u soo dhaweeyey taageerayaashani cusub ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana yidhaahdeen waxayna ka soo gaadhay sida la sheegay ceel yurfiga oo halkan layidhi waa la keenaa maanta waxaa nasiib darro ah in ceelkii Oodanle ee abtirsiiniisu ahayd Oodanle ee aan la kala aqoonin inanta marka yaatay reer Oodan laalahay inanku reer Oodan laalahay odaygiiyas dad reer Oodan laalahay lama kala saari jirin maanta kulmiye wuxuu door biday inuu qoryo isugu dhiibo inuu dhufaysay isu galaan inay iyagii maanta kala fafadhiyaan oo maanta kala qoqoban yihiin barbargeeda ay kala fafadhiyaan magaalada kuwareeyaasheeda waxaana laga aan maqlay ceel yaro riigoo la keenay baa arrintaa ka waskareeyey waa ayaan darro maanta in xukuumaddii iyo ragga xukuumadda ugu jiray ay maanta isugu dhiibaan Oodanle qoryo Oodanle maanta ay maanta ay ka dhex bilaabaan waa kuwa maanta ka dhex bilaabay maxaad u baneertaa Birito maxay soo sidaa markaa maanta aanloo noqonaynaa inaynan gabar dambe aynu ku dhiman ilmaheedii oo iyadoon la geyn caafimaad la'aan darteed waxaanu ka ballan qaadanaa oonu tixgelinta siinaynaa kulli iyo kulliba haweenka baahida haweenka ayaanu tixgelin siinaynaa lana noqonaynaa waad salaamantiin waad mahadsantiin sidaa iyo wadani iminkana waxba idinma soo sido 7 sannadood baad eegayseen 7 sannadood waxaad ka weydeen maantana ka ilmaysaan ku tashada wadani isagaa idiin hilinaya isagaa xanabtiid ka biinaya xanabtii kulmiye wadanaad ka biinaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaanu halkan iskamaanaan imaan sababta ilaa intaan u soo turaagnay ee ilaa waqtigaan u soo soconnay waxay ahayd waxaanu idinka doonaynaa cod codka waxaan u doonanaa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiro
ninkaas oo aanu aragnay maadaama uu siinayo waqtigiisa dhammaaday oo xilka ka degayo ninka keliya ee waddankeenii aad ogtihiin waxaynu u soo marnay iyo dhibaatooyinkan u soo marnay maalinba waan la ogaadaa ama shacabka reer Soomaaliya waa inu ogaadaa codkaynu ku aamini karnaa dalkaynu ku aamini karnaa yaa isbeddel keeni kara waa ninkaan u aragnay maskaxdayaduna siisay shacabka markaanu waraysanay riboot badan aanu samaynay dhinac walbaanu keegnay inuu waddan ku aamini karno horta waxaan u socodnaa haddaad tihiin reer Cuudanle lambarkiinu aad iyo aad buu wanaagsan yahay aad diiwaangelintaad haysataan kaadharkaad ku qaadateen inaad codka siisaan waddani loomana baahno Somalilan in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku 90 kilomitir isu jiraan oo labaduba galbeed qabtaan idinoo doodo heli maynadii madaxweynuhu waynu barca ku soo dhaweeda oo wax yar fahantaan hore barcaynu inagula tag dheer bayna markaa ku soo yardhaweeya madaxweynaha burco madaxweyne ku-xigeenkuna halkiisii ay iska joogo isaguba waa reer Boorame marka waxaan idin leeyahay dhinac in awrku haddii dhinac uu dheeliyo dawu dhaca markaa dalkuna inuu dheeliyo maa xagga u dheeliyo waxaan idiin sheegayaa reer Cuudanle anigoo idinka codsanayaa in maanta loo baahan yahay isbeddel raggii hore waa aragteen dhallinyaradaasa xisbigan wadani imika wada dhallinyarada halka saan raggii hore waaweynaa waa aragteen nin waliba 10 foog buu burca ka dhista yaasir cabdilaahi kahin telefishinka caalamiga star tv magaalada burco